dhalinyarada ciyaaraha iyo isboortiga ee gobolka Daadmareed oo maanta shir jaraa isugu yimi hotel safari ee magaalada Oodweyne ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shaqada isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ugu magacaaban gobolka Daadmareed oo sheegeen inuu gabi ahaanba gudan waayay waajibaadkiisii shaqo waa siday hadalladooda u dhigeen waxaana dhalinyaradani oo ka koobna kooxaha kala duwan ee isboortiga ee ka dhisan gudaha magaalada Oodweyne ay dareen fariin baaqa oo ku wajahan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha kaasoo ay ka codsadeen inuu si dhaqso ah uga soo jawaabo baaqooda waxaana xubno dhowr oo hadalka iska daba qaatay ay ku celceliyeen in ay lagama maarmaan tahay dhalinyarada ciyaaraha ee gobolku xilligan u baahan yihiin isuduwo cusub oo khibrad buuxda u leh ciyaaraha iyo isboortiga iyagoo wasiirkana ka codsaday inuu tixgeliyo baaqo shirkeenan ka dhalinyar ahaan waxaan u soo qaadanay oo aan u qabanay xil gudashala-aan weyn oo uu sameeyey isuduwaha dhalinyarta iyo ciyaaraha axmed daahir nuur waxaa kaloo jira in aanu lahayn markiisii hore wax isboortiga wax ka garanaya ama soo ciyaaray kubad ama ciyaaraha fududbaha ahaatee uu soo ciyaaray aanay jirin waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu isuduwuhu hayn shaqadii loo igmaday ee isku xirka dhalinyarta ilaa muddadii uu joogay isuduwo ahaan ma uu loo qabo wax kooba kooba maxalliga oo dhalinyarta gobolku ama kuwa gobollada ay joogaha aadaan ama dhexdooda ha ahaateen aanu isku abaabulin waxaan maanta ka caddaynayaa halka maadaama oo uu joogo wasiir ka soo jeeda gobolkan Daadmareed waxaanu mudane wasiir kaa codsanayna maadaama aanu ka cabannay isuduwaha dhalinyarta iyo ciyaaraha gobolka Daadmareed inaad wasiir naga bedesho noolo keento qof isboortigii qof isboortiga koolka kor qaada dhalinyartana isu soo jiida waxaan kaloo sheegaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha inuu wax nagala qabto isboortiga annagoo ka cabanayna isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha oo ah isuduwo aan aqoon maadi midnaalahayn waxaan kaloo sheegaya isboortiga magaaladu beryahaanu dambe fadhiid buu ahaa wax kooban oo wasaaradu leeday ama isuduwana qabtay ma jirto anagaa qabsanay kooxa ahaan isaga abule waxaan u sheegaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha inaanu shaqadiisii isboortis ee wasaaradu usoo digmatay aanu hayn mudan wasiir dhalinyartaan fadhidaa waxaa ku xumaaday hogaamiyahoodii oo runti shaqaanu lahayn galay waxaan ka codsanayna ama dhalinyarta intaadan fadhidaa ay marti kaaga yihiin maanta inaad maanta codsigooda u gudbin doonto insha allah aqbalna doonto waxaan ka codsanay mudan wasiir inaan loo soo magacaabo hogaamiye cusub oo shaqadiisa garanaya waxaa loo magacaabay iyo dhalinyar ahaan iyo isboortis ahaana aqoon bixdoole maadaama isuduwihii hore ee dhalinyarta gobolka aan runtii shaqo buuxda ama aqoon aan u ahayn wax isboortis ah ahaantii waxaan ku ardanahay dhammaanba isboortiskii dhalinyarada Soomaaliland oo aan kaga jirno meelaha ugu hooseeya taa beddelkeeda dhalinyaradu markay isboortis weydo waxay u leexanaysaa wadooyin kale oo ay xataalintu ku noqon karaan amnigeena waxaanu mudane wasiir kaa codsanaynaa inaad noo tixgeliso codsigeegan aan noo samaysana qof isuduwe garanaya hawshii dhalinyarada iyo isboortiska taasi oo aan ka rajaynayno insha allahu tacaala waxaan ku kasoo nahay inaad baaqayga inaga aqbar doonto naga jeedi doonto fagaxnay wasiir oo markii kugu horreysay ayaad aragto dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Daadmareed oo intaasoo xubno ka kooban oo tv ka cabanaya sida runtaa ma cawdaan oo tv ga musawirsan laakiin maanta waxaa ku kaliftay dambe ku kaliftay marka waxaan leenahay mudan wasiir wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha id ku habboon oo shaqadeedii fushatay oo aan shaqo kale ka shaqaynayn sideedii kugu soo magacaabo xukuumadda iminka jirtay muuse bixi wax lagu oga inay xilka u soo magacaabdo cid aqoon u leh oo aan qof jeclay saagin weli wasaaraddeeda wax ka bedelay ku samaysayaan ma jirto cid aqoonteedi leh oo lagu habta oo intaasoo dhalinyaraa ku maamushaana maanta meesha nagu joogto sida la ogyahay gobolka leeyahay labiyo lixdan tuulo yaa fadi iska daa in tuulooyinka iyaga iyo degmooyinkayga waxa gaarsiiyey dhalinyartii ku noolay gobolka gudihiisa ay isku hayn karin weyn
وحنا لا نحن مدرك ستك دقة من كابور وقصة بدل وحنا رفع السنة ولي بعيد كلام وقصة بدل كمل هني تعيد أقوم تدري ما رفع السنة والله ما أقول كرس من هاي كرس وحنا السلام يا بسيم كابنا اللي هذا يا رها نونا بوس مرة وحنا لا هاي وح بس هو حب هاي نعم نكلم هاي حلك يسون نبادر اللي هذا يا رها ما هم بدأ قول له حفظ اللي هذا يا رها وحنا لا بهاي وح بس مر بهاي كرس إلا قول له أفكر إذا لا تشكل لي إن الناس نوتشون وسيو إن لا تشكل لي معها باص بهاي أنا بقى هاي قصدت في هاي كرية طال يرد الناس بكل كرية إن باص غرام معه سبوع أنا وعرفنا إنه هي شقاء عن هند تيلو من ذا لازم معه تاس واي سبوع تهاي أبغى معه أبغى هاي ستة أسبوع أسبوع تيانا أبغى كا أقول بنير تيو دهين ليش كوا ذكرى وأبغى أشتريانه هاي طلبات يعني بنير تيو إن ما تانا بس إنه أنا أسبوعين وحنا هاي سنة قرن لقيش دهي عقب أنا كوب أخذي دولت واسو دهين نورستي قرآن کا کلیه تو آکر دیمان رو کی آکر دیمان من دنوی سر مان کار استن مدام اتین رو دینه تو گفت سیدی کتیگه و من کس تا کدوم راه نکن تو آن دیگه کس بنام سباد علی احمد ورک حکت بیه تلفیشن کعالمی جای استاره مگر لذت دوینه.